baaqiyada iyo baroorta ka soo yeeraysay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada awdal iyo saral iyo guud ahaan ba Soomaaliland waxay taabatay dhagaha xukuumadda dalka Djibouti. Dawladda dalka Djibouti waxay maanta deeq raashin ah oo ay tiradiisu dhantahay 24 baabuur gudoonsiisay guddiga abaaraha ee Soomaaliland. Deeqda raashinka ah ayaa lagula kala wareegay xadka u dhexeeya Soomaaliland iyo dalka Djibouti, waana deeqdii ugu ballaarnayd ee lagu wareejiyo guddiga abaaraha heer qaran iyo heer gobol ee gobollada galbeedka Soomaaliland lagu wareejiyo. Deeqdani dawladda Djibouti soo gaarsiisay dadka abaaraha baanay barakiciyeen ee gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa guud ahaanba Soomaaliland la gaarsiin doonaa. Raashinkan dawladda Djibouti soo gaarsiisay ayaa wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, saliid, timir, waxaana loogu talagalay dadka abaaruhu ay barakiciyeen. Wasiirka wasaaradda beeraha, kalluumaysiga, khayraadka badda iyo xoolaha ee Djibouti, mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, ayaa guud ahaanba ku wareejiyay deeqdani guddiga abaaraha, waxaana goobjoog guud ahaantood ka ahaa wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha Soomaaliland ayaa iyagu guud ahaanba deeqdani ballaaran ka guddoomay xukuumadda dalka Djibouti. Waxa weeye maalin barakeysan waxaan u fadhinaa intaa kulaynta iyo sadaqada reer Djibouti ugu horreeya madaxweynuhu ay ku soo deeqeen ugu soo deeqeen weelaha tabaaleysan abaaraha Soomaaliland, oo ay maanta ku wareejinayaan guddiga abaaraha ee qaraheer qaran oo ay ka matalayaan guddoomiye xigeenkii iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo halwadeenno guddiyada kala duwan. Walaalahayaga reer Djibouti qaran ahaan si walba runtii aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan deeqdaas waa kollegaad, waa dee guddoon, waa la oran doonaa, waxayna gaari doontaa deeqdaasi dadkii loogu talagalay ee walaalihiin ahaa ee aad ugu talagasheen. Gaar ahaan waxaa laga furyeeli doonaa gobollada idin soo xiga oo runtii si aynu culays badan oo jira dartii usoo fudaydino. Macnaheeduna maaha in deeqda Djibouti ay ku koobnaan doonto gobollada Soke, laakiin wixii noo yimaada oo wax isku mida guddida tahakulaynta abaaraha, wixii ay hayso ay qayb ka tahay waxaa maanta la guddoonsiinayaa. Waxaa ka qayb geli doontaa shaxda guud ee guddida sameyn doonto, iyadaa ka qayb noqon doonta. Waxay noqon doontaa runtii haddii sadkeen xagga Soke uu soo maro in sadka lamidka ee guddida haysaana uu bari tegi doono. Sir Axmed Buuxane oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobollada galbeedka Soomaaliland, kana mid ahaa ashqaasta iyagu sida gaarka uga shaqaynayay abaarihii ba'naa ee ku dhuftay gobollada galbeedka Soomaaliland, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii murugada lahaa ee uu deegaanadaasi ku soo arkay. Culayska ugu badnaa kaasuu ahaa dadkii abaar ka soo orday ayaa waxay yimaadeen deegaankii xeebta iyo doonaya inay balnaqi iyo nimcadii Ilaahay ka helaan. Qadar Ilaahay waxay keentay inay dhulkii oo abaar saaran ay la yimaadaan. Waxay kaliftay markaa dadka badankood inay isku daba meeraystaan, halkanu ka waayay naqii, xagan u dhaqa, xan u dhaqa. Ragga qaarkood ee waxgaradka ee ka yimid gudaha Itoobiyada shisha weliba waxay nagu yidhaahdeen qaarkood sannad kaamila ma aanan fadhiisan, waynu soconnay buu yidhaahdeen meeshii naq aan ka helayno. Qaar baan kaftan waxay nagu yidhaahdeen baddu baan ishushada badda meel loo dhaafaan helayno, way socon lahaynu buu yidhaahdeen duufta ma timidi weeyaan. Waxaa runtii ugu naxdin badnaa markaa in xoolihii ay baabi'een, gaar ahaan kuwii yaraba soo bilaabmay. Wasiirka wasaaradda beeraha, khayraadka badda, kalluumaysiga iyo xoolaha ee dalka Djibouti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, oo ay xukuumadda Djibouti soo wakiilatay wareejinta raashinkan noocyadiisa kala duwan, ayaa guud ahaanba ku wareejiyay guddiga abaaraha Soomaaliland, waxaana uu guud ahaantoodba kula dardaarmay in la gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee ay abaaruhu ka barakiciyeen dadkii ku noolaa. Inta kale ee Soomaaliland degta saaxil, ha noqoto xaggan Soke saaxil, ha noqoto Selel, ha noqoto Awdal, dee wixii taakulayna ay taalkayaga yaan halkan maad garan doona inaan ka sheego. Waxa weeyi 10,000 oo qoys raashin gaaraya ayaan halkan gawaadhida ku sidnaa, 14 gawaadhi iyo xamuula weeyi. Waxa ku jira waa bariis, waa daqiiq, waa sonkor, waa saliid, waa timir. Maasha Allah. Intaasaan kolkan wareystay guddidan anigu aan horseed u ahay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti igu magacaabay inaan horseed noqdo oon taakulaynta ku wareejiyo
جديد عمارتا وعيتري سيدات بغول وكون الدولار يجارسا انت ذا كجرت منطقة وارداس إن يربان قدر سنة يا مادام اللي يري وزير كني وزارة بلارم بو حكومة وبيو وغار شيقي كري وايين بترزو انت يا حيد وانا اني يركاها وحن نرن لها أن أبار ولي جدبا ويجري سي وين إيمان دونتا وين سيب بدنانا سا وعك استبا والبا الله سميستا أحمد حاجة على عدمي أي قدو هم بدأغ داني كقدومي وحنا وغا ما هد نقاي دما با عيد كستو كقيب قادتاي سيدو كرنا وحاو ما هد نقبالارا نديري مدحدة دلك جبوتي أي قدو هم با حكومة دا جبوتي سمال لان يا جبوتي ودد ولا لأه ودد درس وناقة ودد وحول بوناقة ودد لما تنظر قيب سنكرة حماها قيب سنكرة لما ضبا وش موقف مسكون مذايسة كون سوى تاك كرة إذا ساتيهم بانسيح وجي وانا قدوم اينا سر رسمية دوكومنت كو وزير كو هيانا وكا قدوم اينا لبي افرتا كبابون ويقول هل كاكو غوفلا اسكو صوت الضوبة ديغداني قدقا باروه اللوغو ترقلي اي سومالي لان ايا قدوها بوحاك قيب قادنا اي مسولين تكال الدوان اي لامها إذا ماذا أمانك إديغان كلو يعدو هاشم كي قرمت كأها كي مدى جبوتي واسو دون كوبيا فتن بابور وحانا مانتا نهل تلك ديا أو ديارة أو دياشي يمسلمين تهير قرن هير قبل إذا ماذا كان قوان سيدا عيدك قرن كعيدك بوليس كعيدك اللانت سعودة الكي إميغريشن نوالي كي داريك فراها بدل لأوكا كوبيا فتن تاسون لغو تيين أيو تتكي أبارو هاي سو قارين